مركي ugu horeysay ayuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku talaabsaday ficil aanay sameyn madaxdiisa ka horeysay waxana uu daaha ka rogay taageerada miisaanka iyo mugalehe uu hayo Jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo isfahan dheeraad ah lagu soo gaaray shirki Jabuuti ay ku yeesheen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Jabuutina uu dhexka ahaa sidii arrimaha geeska Afrika looga wada shaqeyn lahaa هدبا مدحوين حسن شيخ محمود ايا وحا وشاع كقاضي لبق ضب او ضد بضن كن قضي فيلم واه وحنا ينكسو كوبينا واربحين تينن دعدادا مقالة الله سعانو دو مدوين كيو قدن بايزي سوين اي وهد الهيين مدحدا الصوماني دا ايا مركي وقوه الرئيسي مدحوين حسن شيخ محمود وسطو صوغا هدلي وحنا او مركي وقوه الرئيسي ماشا كساري مران اسيرهاني دو بدلان صوماني اي كوشيغان اي سي قبل كصوغ مدحوين حسن شيخ محمود ايا شيغي دولة كليه اللوغة دنبين ايا اينا اتحاي سومالي لان نبد قليه داها ايو سيدو اوكا لحسلوني دا مقالة الله سعان وضي حارون تقوبل قصول وانا رين لما فيلان كنو قطي داد بضان او كدن اه جريتان كاي قديه دا جموريه دا سومالي لان وحاو انتا كدر اي مدحوين حسن شيخ محمود انان اي نبد قليه مو يه كاقا قيب قادن اي وحكا لي دولة دا او اساقو او سرعيه oo ay tahay magaalada Laascaanood in lagu taageero nabadgelyada iyo xasiloonida ay Soomaaliland ka dhalinayso dawladda halkaas ka jirta. Ilo wareediyay ay warbaahinta xogogaal heshay ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in madaxweynaha Soomaaliland iyo madaxweynaha Soomaaliya isfahan iyo wada shaqayn ay ku soo gaadheen magaalada Jabuuti ee xarunta waddankaasi. iyadoo dhex ka yahay madaxweynaha waddankaasi Ismaaciil Cumar Geelo oo isu jiidayay labada dhinac waxana ay u muuqataa inuu midho dhalay. warar kale ayaa sheegaya in xiisada laga aloosay magaalada Laascaanood ba ay salka ku haysay isfahanka labada madaxweyne oo loo ogaaday waxa kale oo dhawaan soo baxay in Soomaaliland si weyn uga qayb qaadatay guushii uu ku gaaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kursiga ugu sarreeya Soomaaliya tani ayaa u muuqatay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saaran yahay wadadii uu ku gudi lahaa abaalka inaanay Soomaaliya dabka ku sii shida in xaaladda gobolka Sool iyo in dawladda Soomaaliland looga dambeynayo oo ah weerarihii madaxweynaha ayaa waxa ay noqonayaan kuwa si weyn uga qayb qaadanaya nabadgelyada iyo xasiloonida magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi waxana ay ka saareysaa meesha murankii isirka ku saabsanaa ee ay Puntland ku sheeganeysay gobolada bariga Soomaaliland ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.